بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسان داوديشي ناقيمة هيو قدرينتي ناقامودا ميل والبوا جوكتان كسو دوادا وركينا دوني دا عيارها تيوب وهذا هنو كلا يدوغا بارتين بارتين قدو بيحي سبادان يالا بايدين كوكسو قدبنا قدو بادا وركينا تكو مغلي دونتان وحا كامدا منذ ديبرتيفو فافاهين ديرا دا كبيحي سيد دلب كينا ديغا كوبا دا عاقتا ايه ريال مدريد ديكا قد بيساي نيمار جونيور يوليبا بانديكي بيزجي لو بانديكي غارث بايل بارشلونة وكادا شاي نيمار كيليان امبابي او دون ريونو يساقاتا قو كوح دا باقيس ان جرمان اسلامر كان ديدا يشيش عصو بينو قالين كو قدوغو رونالدو حبسي كاردiga اينا ديغا يوفنتوس كولو بوكا هلا يسو لاباشادا مانا يوليبا سورتا قلمادا حدي قاسين وساقو كولان كا كميونيتي شيلا ما سوبر كوبها ايلا يلان دونان كوح دا سيتي مانشستر يونايتد oo iska diiday Gareth Bale waqti loo soo bandhigay sababta ayaan haatan idin soo gudbin doonaa iyo Griezmann oo isagu ceebeystay Messi kadib markii uu sheegay xitaa inuu san ku soo dhaweeyay Manchester kooxda kubadda cagta Barcelona Deleecht oo isagu ka hadlay wararka sheegaya inay jiraan in kooxda Manchester ay u diiday waalidkii oo cayilan dartii iyo halkii hore oo ka tirsan Manchester United oo ka tala bixiyay cid uu arko in loo dhiibo kabtanimada kooxda shayaatinul xumur intaasii waxay ayeen qodobada warkeena ugu door ka roon daawadayaal ku soo dhawaada warkaas oo dhameystiran soo gudbinta warkan waxa gacan weyn ka geysatay jamciyada al taqwa waxa loogu bishaareynayaa umada islaamka gaar ahaan dadka Soomaaliyeed inay jamciyada al taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda wax jiyaan jamciyada ayaa balan qaadaysa inay diyaariyeen culimo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo alxamdulillahi wa thanaa'u lillahi wa salaatu wa salaam ala nabiyyina muhammad wa ba'd waxaan idinku bishaareynaynaa in aan bilaawnay badal xajkii loo xajin jiray ee waalidiin dhintay dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan sida kibaar al-sin wa dawl ihtiyaajat al-khaas kulli in loo xajinaado ilaahay karaan naqdo waxaad kaloo tagi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Saudi Arabia ودادكي كلا ديود كنون نوحينا كلا حريري كلان إيميل كامل عوانك وقران شاشة دو هستيدان دو إلاي كلان نخضو هادا وقت قادة يوكو بني هاي سيادو غفا إلي ستيد وحي فافاهينا كلا حريري عوانك شاشة دك مغضا كلانتي وناكسان داو ديالكو سودو وادا وركا سودو مايستران haligi hore kooxda kubadda cagta Manchester United Brian Robson ayaa isagu soo jeediyay in difaaca Chris Smalling iyo laacibka kale ee qadka dhexnimada Matic loo dhiibo kabtanimada kooxda xilareedka soo aadan David De Gea ayaa ka mid ah xidigaha musharaxiinta lana filay in kooxdaas ugu dhiibto kabtanimada balse wararka ayaa waxay tilmaamayaan in kooxda kubadda cagta Manchester United haatan ay tahay kabtan la'aan kadib markii uu isaga tagay ninka u dhashay wadanka Ecuador Antonio Valencia jirada Daily Mail ee waddanka Britaniya waxay tilmaamaysaa laacibinta kooxda kubadda cagta Manchester inay bilaabeen inay u tartamaan tanimada kooxda iyo cid kooxda u gaamin lahay hadaba kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysay xidiga dhowr oo safkeeda ka tirsan in kabtanimada ay u dhiibaan hadaba xidiga koowaad wuxuu yahay Paul Pogba laacibka laakiin waxaa la filayaa isagu inuu ku biiro kooxda Real Madrid balse hadii uu go'aansado inuu sii joogo kooxda Manchester United waxay noqon doontaa loo dhiibo kabtanimada kooxda Robson oo isagu hadlay wuxuu yiri haatan markaanu fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United isla markaana aan eego tobarkeeda waxaan dhigi karaa Smalling iyo Matic way mudan yihiin in kabtanimada kooxda loo dhiibo Matias Delicht difaaca kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegay Manchester United inay diiday ninkan in la soo wareegto sabab ku aadan waalidkii uu cayilan daraadeed Delicht ayaa isagu sheegay inuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee ayaa isla markaana ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus laakiin korinta ay santaas dhicin waxa jiray naadiyo dhowr oo doonay iyo xidigaana helaan sida Manchester United, Barcelona iyo Paris Saint-Germain. Jiradaasi waddankaasi Spain ayaa waxa uu isagu wareysay waxana uu yiri mar waliba waxay ahaayeen warar kala duwan oo soo baxay inta aan naadiga runtii aanu ku biirin kooxda Juventus. Waxaan akhriyay mar in ay jirtay naadi isla markaana ay ugu sheegtay inaysan doonin inay la wareegto sabab ku aadan waalidkii uu cayilan wararkaasi waxay yihiin kuwa aan waxba ka jirin isla markaana aad u leeyta mana ahayn warar jira oo sax ah yuri tani ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay mid ka mid ah baarayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United inuu tagay Holland waqtigaasna kooxda waxaa maamulaya tobar ee Jose Mourinho oo ninkan codsaday waqtiga markii la eegay Matias Delicht waxay fiiriyeen waalidkii uu iyagoo u arkay waalidintiisa inay ku cayilan sida daraadeed xidigan suurta galay tahay in mustawiyiisa uu weyn karo miisaankiisa waad u sarreeyaa wiilka u dhashay waddanka Holland ayaa waxa uu si weyn u amaanay wakiilkiisa Mino Raiola ayaa warbaahintu waxay ku eedeysay inuu yahay mid isagu inta badan bedela laacibinta wakiilka uu yahay waxana lagu eedeeyay in qaraarka ama go'aanka ugu dambeeyay canuga uu qaatay saameyn uu ku lahaa
Wareenka kooxda kubada cagta Barcelona dhawaan galka ninka Griezmann lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu kala qayb galo kooxda kulankiisa ugu horeeya iyo waliba tartanka xilliyareedka soo socda 2019-2020ka. Wareenka u dhashay waddanka Faransa ayaa waqtigan wuxuu joogaa waddankaasi Japan wuxuuna ka mid yahay kooxdiisa haatan halka ku sugan waxaana ay ka qayb gali doonaan koobka Rocket ee dhigi doonaan iyadoona kulanka adag ee Chelsea la ciyaari doonaan. Waxaana Griezmann oo isagu shirka jiray ee kulankaasi uu ka hadlay wuxuu yiri aad baan ugu faraxsanahay joogitaankayga halkan waxaan eegi doonaa tartanka nadiga kubada cagta ee Chelsea aan la ciyaari doonaa yiri. Sidoo kale Messi ayaa wax laga weydiiyay waliba hadii uu xidigan u hambalyeeyo wuxuu yiri ilaa hadda ma jirto wax fariin oo iga soo gaartay Leo laakiin Suarez way soo dhaweeyay. Sidoo kale wuxuu ii rajeeyay in aan kooxda caawiyo isla markaana meesha higsanaysa aan gaarsiiyo. Sidoo kale ninkan ayaa wuxuu ka hadlay nadiga kubada cagta Atletico Madrid oo dacwad ka gudbisay kooxda Barcelona wuxuu sheegay inuu la yaabay yahay isla markaana wax waliba isagu u hubeeyay laakiin wuxuu sheegay inuu deganaan doono umurahaas oo idilna aysan waxba ka gelin haatan diirada uu saarayo sidii kooxdiisu ula qabsan lahaa wax walibana u dagaalami lahaa yiri. Griezmann ayaa wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Neymar in kooxda uu ku soo laabto. Neymar kama aysan hadlin kooxda sida daraadeed isagu waa lacab cajiib ah laakiin waana ogaan doonaa waxa dhaca waanu qiimeyn doonaa sida xaaladdu ay noqoto yiri. Kooxda Manchester United ayaa la tilmaamay inay iska diiday fursad ay ku heli karto ninka u dhashay waddanka Wales Gareth Bale kaasoo la tilmaamayo inay suurtagal ahayd macalin Solskjaer inuu ku hoos ciyaaro xilliyeedkan. Gareth Bale ayaa isagu laga reebay toddobaadkan kulankii nadiga kubada cagta ee Real Madrid iyo Bayern ay wada ciyaarayeen waxaana Azizu isagu si aan cabsi lahayn bannaanka u yimid isla markaana wuxuu sheegay in xidigan uu doonayo inuu isaga baxo una u rajeynayo in maanta uu baxo ka hor berri. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa maanta inuu la tababarto xidigaha kooxda kubada cagta ee Real Madrid inkastoo isku dhaceen shalay toole. Sodon jirkan ayaa la xiriirinayaa nadiga kubada cagta ee Shayaatiin Xumar muddo dheerna way doonaysay ninkan ayaa 2013-kii ku biiray kooxda Malaki. Caanka Gareth Bale ayaa waxaa la tilmaamayaa tantaydiisu markii hoos u dhacday Manchester inay iska diiday waxaana ay sheegtay in nadiga kubada cagta Manchester United xidigan aysan doonaynin. Solskjaer ayaa waxa uu sabeynayaa taasi in haatan uu doonayo in uu soo yareeyo xidigaha da'da waaweyn iyagu jooga kooxda sida daraadeed waxaa la doonayaa in lagu beero kooxda xidiga da'yar oo dagaalami kara. Shayaatiin Xumar ayaa waxay doonaysaa xidigaha Harry Maguire, Bruno Fernandes iyo Oliver Nicolas Pepe intoodaba waxay yihiin xidiga da'yar oo kooxdu caawin kara. Jurgen Klopp tababaraha kooxda kubada cagta ee Liverpool ayaa isagu wuxuu ka hadlay waqtiga Sadio Mane tababarka uu ku soo biirayo isla markaana nadiga kubada cagta Liverpool ayaa waxa ay ka qayb galaysaa tartamo dhowr ah iyadoo ugu diyaar garoobaysa xilliyeedka soo aadan. Nadiga kubada cagta ee Liverpool ninka weerarka uga ciyaara Sadio Mane ayaa soo dhameystay koobka qaramada qaarada Afrika markuu u waayay ninka kale ee kooxda Man City uu ciyaaray Riyad Mahrez iyo xulkiisa Algeria. Senegaleskan ayaa waxa uu isagu ku fashilmay xulkiisa koobka inuu ku hoggaamiyo waxaana ku gaabsaday kaalinta labaad isagoo dhaama xidigaas la saaxiibkiisa ee Mohamed Salah. Oo dhashay waddanka Jarmalka ayaa waxa uu ka hadlay waqtiga Sadio Mane uu ku soo laaban doono kooxda markii soo gabagabowday ciyaartii Sevilla iyo waliba Liverpool ay ciyaareen arurnimada maanta waxa uu yiri maane xaaladiisu jirhaaneed waxay tahay mid aad u fiican. Isaga iyo xulkiisa waxaa cadeyd in iyagu ay u dabaaldegeen waxaa cadeyd in isaga iyo xulkiisu ay ku dabaaldegayaan waddankiisa Senegal. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu yahay mid aad ugu faraxsan isagoon ixtiraamaya yiri maxaa yeelay tartan adag ayuu soo bandhigay kaalinta labaad ayuuna ku dhameystay taasina waa mid aad u fiican ayuu yiri. Sax gaaban ayuu gali doonaa waxay noqon doontaa waqtiga uu ku soo noqon doono 5 August dib ciyaarta Manchester City koobka Community Shield ama koob kale raado Super Koobaha waddanka Ingiriiska oo loo yaqaan Community Shield ayaa waxay ciyaari doonaan nadiyada Manchester City waliba nadiga Liverpool 4 bisha August ayayna dhici doontaa. Isagoo hadaladiisi wato wuxuu yiri tan waxay ka dhigan tahay 2 isbuuc kaliya ay naga harsan tahay 4 ilaa iyo 5 bisha si aan ugu diyaar garowno kulanka adag kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League maalinta 9-ka bisha August. Sidoo kale 10 cisho ayaa ka harsan Chelsea iyo waliba Liverpool kulankaasi waa Super Koobaha Europe 14-ka August isna dhici doona. Petronila gabadha lagu magacaabo Juventus kooxda haweenka ka tirsan ayaa waxay sheegtay gabadhaas dhawaan ayay isaga tagtay nadiga kubada cagta Juventus waxay ka hadashay
dhashay waqtiga Cristiano Ronaldo dhacday kufsiga ay soo shaacbaxay isla markaana Catherine Mayorga warbaahinta u soo bandhigtay waxay ka hadashay gabadhan in Juventus ay isku bedeshay xabsi Juventus ayaa gabadhan u soo ciyaartay isla markaana waxa door weyn ku lahayd inay ku guuleysato horyaalka waddankaas Italianiga waxaana la tilmaamayaa gabadhan inay tahay mid ka mid ah kuwa ugu fiicnaa ee gabdhaha haweenka kooxda kubadda cagta ee Juventus soo maray gabadhaas oo jirada Express waddankaas Sweden la hadlaysay ayaa waxay tiri naadiga kubadda cagta Juventus waxa ka dhacay waxyaabo dhowr ah laakiin marka la fiiriyo qaarkood ma ahayn waxa aad u wanaagsan anagu waxaan la ka mamnuucaynaan hadalno oo qadiyada Cristiano Ronaldo aan ka hadalno mar waliba waxaan ahayn kuwa aamusan mana awoodin xitaa inaan hadalno ayay tiri aad baan isaga aamusnaaniga maxaa yeelay waxaan arkayay ra'yigaygu inuu sanahayn muhiim sidaas daraadeed waxaan dareemayay inaan xabsi ku jiro maxaa yeelay ma awoodid inaad sameysid waxa doontid ay tiri inkastoo xaalada adag uu ku jiro Neymar Junior Paris Saint Germain xiddiga weerarka uga ciyaaraya waxaa la tilmaamayaa isaguna Kylian Mbappe inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ka dhashay waddankaasi Faransiiska haystana koobkii dunida ee lagu soo gabagabeeyay waddanka Ruushka weerarka uga ciyaara Paris Saint Germain ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu in uusan hubin mustaqbalkiisa joogitaanka xadiga tulumara ninkan ayaa doonaya xilareedka soo aadan inuu isaga tago halkaasi waxaana la tilmaamayaa xilareedka soo socda inuu noqon doono kiisa ugu dambeeya jawharada Faransiiska ayaa waxaa la tilmaamayaa naadiyada Manchester iyo waliba Real Madrid inay doonayaan waa City iyadoona naadiga Real Madrid xiddigan uu yahay hadafka koowaad Mbappe ayaa heshiiskiisa wuxuu dhici doonaa 2022-ka 30-ka bisha Juun waxaana jira naadiyo dhowr oo doondoona iyo jawharadan Leonardo agaasimaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain si heshiiska lagu dheereeyo jirada Lobogisian ee waddankaasi Faransiiska ayaa waxay tilmaamaysaa in xidigu uu doonayo inuu san go'aamin jirada Lobogisian ayaa waxay tilmaamaysaa xidigu inuu san doonayn in heshiiska la qalinka uu ku dugo isla markaana xilareedka soo socda hadii uu doono inuu buuxo uu noqdo mid aad u xoogan madaxweyne ku xigeenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Jordi Cornet ayaa isagu waxa uu ka hadlay wararka Barcelona la xiriirinaya Neymar Jr iyo soo labashadiisa xiddigan Brazilianka ayaa la filayaa maalmihii ugu dambeeyay in kamnu uu tagi doono suuqa inta lagu guda jiro wararka ayaa waxay tilmaamayaan toddobaadyadii ugu dambeeyay xiddiga reer Brazil inuu doonayo inuu isaga tago Paris Saint-Germain isla markaana xiddigan ayaa la xiriirinayay kooxda kubadda cagta Blaugrana waxa uu tilmaamay madaxweyne ku xigeenka kooxda Barcelona isagu la hadlaya TV Guide 3 waxana isagu madaxweynaha Barcelona ayaa go'aansaday in arrinta Neymar aan marna laga hadlo isla markaana wax saameyn hadalayntiisa aysan marna yeelan mowduuca Neymar ma ahan mid hor yaalla maamulka kooxda Barcelona ee yiri PSG laakiin arrintaasi kama fakareyno haatan ay yiri waxa sidmada nadiga kubadda cagta Barcelona maan la weeday sheegtay inay diyaar u ahayn in wax lacag ay bixiso nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in dalab ay ka gudbisay xiddiga Neymar Junior jirada Mundo Deportivo ayaana sidaasi qortay nadiga malakiy ayaa tilmaamaysa Gareth Bale inuu ka tagi doono safkeeda isla markaana la siin doono nadiga Paris Saint-Germain ninka u dhashay waddanka Faransiiska Zinedine Zidane ayaa dhawaan isagu sheegay Bale inuusan la sii joogi doonin kooxda kubadda cagta Real Madrid haddaba Mundo Deportivo ayaa waxay xusaysaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay dalab ka gudbisay Neymar isniintii tagtay waxaana la tilmaamayaa dalabkaasi inuu ahaa uu Paris Saint-Germain loo bandhigay 90 milyan oo euro lagu daray Gareth Bale si loo qaato Neymar Junior haddaba agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Leonardo ayaa isaguna wuxuu ka hadlay dalabka la sheegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay ka gudbisay Neymar Junior waxaana uu sheegay dalabkaasi inuu ku filnaan iyadoo la tilmaamayo naadiga kubadda cagta ee PSG inay u aragto dalabkaasi inuu sanahayn mid macquula sida ayaana lagu didayaa leeyahay Neymar ayaa ka tagay Barcelona 2017-kii isagoo 220 milyan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain warkeena dunida ciyaaraha tiyuub naga inta daawadeel intan kulmi doono warkan mid lamada salaamun min Allahi calaykum muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha Tube.